xilli qaar ka mid ah ismada Puntland ay xalay soo saareen warqad ay ku taalay go'aamo iyo tala soo jeedino ay ku dhexdhexaadinayaan shaqaaqadii bishii hore ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Dani ku sameeyay agaasimihii hay'adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse arrintaasi uu diiday. Qoraalka ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa in Maxamuud Cusmaan Diyaano ahaado agaasimaha hay'adda BSF, in gogol labadeed loo dhigo madaxweyne Dani iyo agaasinkii ciidanka BSF. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay shirkadda DP World in laga wareejiyo gacan ku haynta dekedda magaalada Boosaaso, in shareecada Islaamka loo bandhigo dhibaatadii ka dhalatay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Warqadda ay soo saareen qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxgaradka iyo aqoonyahanka Puntland. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, soona noqday wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo dhacdada magaalada Boosaaso ayuu ku cabiray sida tan: tani hoobad ka weyn 25 Oktoobar 2021 oo ahayd maalintii ugu horreysay ee 53 sano kadib doorashooyin hordhaca laga sameeyey degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, waxay Puntland gaartay meeshii ugu sarreysay magac ahaan, miisaan ahaan iyo maqaan ahaanba. 23 sano ee ay jirtay waxay ahayd maalin ku suntan rajo iyo yididiilo qaran. 24 iyo 24 Diseembar sanadkii hore 2020 oo ah maalintii dagaalka iyo qaxu ka dhacay Boosaaso deeqa, iyo 3 ilaa 5 Janawari oo ah maalmihii ay iscasileen guddiga doorashooyinka Puntland ee Tibak, waxay iyaguna ku suntan yihiin maalmo madow oo taariikhda Puntland ku qoran. Maalmihii uu magaca, maqaamka iyo miisaanka Puntland tagay sagxadda, haddaan eregaas wasiir Bayle ka amaahdo, maxaa hoobadka intaas leeg keenay? Is-eedeyn iyo far isku fiiq waxtari maayo oo tani waa fashil wadareed 23 sano oo xero qaniin leh iyo xeer jajab kadib Puntland derbiga ayay madaxa ku dhufatay. Waxaa yimi kala dhimasho, hoggaan dhaqan, kala fogaasho siyaasadeed iyo fadhiidnimo iyo wax curin la'aan dowladnimo. Waxaa maanta Puntland ehel u ah siyaasiyiin iyo dhaqan ceerin ah oo isku haysta qab iyo qoonsi. Dad sacarruqada ah Puntland ka raba wax uusan dhiiqi karin inay ka helaan keli ah talo. Mudane madaxweyne, dhig wax kasta oo kale oo Boosaaso ka deg sal muggis u fariiso. Laq wax badan oo qaraar oo dul istaag tabashooyinka iyo isdidooyinka ka taagan 5 sano oo ammaano reer Puntland ah ayaa ku saaran, ee xalkeen oo food saar culayska iyo cabashooyinka dhaqan, amni iyo siyaasadeed ee miiska saaran. Wixii dhici lahaa dhece waxaase muhiim ah oo koryaal sidii loo xalin lahaa. Ogow mar walba inaad nagu xisaabtami kartid oo ay Puntland qofka weyn tahay. Qoraalkan waxaa qoray Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirka waxbarashada Puntland, waxaana uu ku cabiray xaaladda ka jidha deegaanada Puntland. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Darjir, magaalada Boosaaso. Adeega mareeg ee Swip Account ee Bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.